waxaan rabaa inaan wax yar wacyigelin yar aan siiyo hooyooyinka caanaha ilmaha ku siiya masaasada. Inta badan waxaa aada ugu soo laalaabto infekshankan oo dhegta qaybta dhexe ku dhaca, otitis media waxa loo yaqaan, oo middle ear ku dhaca ama dhegta qaybta dhexe micnaha ku dhaco. Marka inta badan waxa soo celceliyo ayaa rabaa wax yar inaan sharaxaad yar aan ka bixiyo qaladaad ay sameeyaan. Marka saa u fahantaan sawiradan la fiiriyo hortiina ka muuqdo, hadda kan sawirkan waa qof yar, kanna waa qof weyn. Waxaan waxa allah waa tubo, yani dhankan oo yani gudaha cunaha dhankiisa ka timaado oo dhegta soo gasha. Tubadan waxa allah oestrogen tube ayaa allah, saa ujeedaan. Hadda cunuga yar marka saa ujeedaan tubada, qaab jiif jiif ah ayay u furantahay, saa xariiq u saaray fiiriya. Dadka markay weynaadaan qaab istaag oo kale ah ayay noqotaa, saa ujeedaan. Oo hadda way kala duwan yihiin, tan xoogaa way dadban tahay, kor oo kale jirta, kanna toos waaye meena oo yani xariiqa sa arkaysaan, kanna wax yar kor ayuu u jalleeca dadka waaweyn. Marka ilmaha maadaama aad ay u yaryihiin, yani si toos toos ay u furan tahay, sawirkan fiiriya. Haddii cunuga masaasada caanaha afka loo geliyo oo sidaan oo kale loola seexiyo, maadaama toos toos ay tahay, waxaa dhacaya in toos caanihii ay u galaan dhegta, halkaasna mataqaanaa yani markay waqti ku jiraan yani caabuq ama infection oo ka dhashto. Hooyada waxaa laga yaabaa cunugana istaal geyso, daawooyin la siiyo, maalmo kadib haddana masaasada cunuga ay ku jiifaso sidaan hortiina ka muuqata yani ay u siiso. Marka ilmaha markay yaryihiin, maadaama tubada sidaan toos tooska ay u furan tahay, toos ayay caanihii dhegtii yani uu gudbaysaa, halkaasna infection ayaa ka dhalanaya. Marka sidaan dadka weyn a ujeedaan, yani waa joog joog oo kale waayo, oo yani saa arkaysaan, oo yani qaab istaag oo kale taa xir way dadban tahay. Qofku weyn yani haddii xitaa soo jiif wax uu cabo wax dhib malaan, laakiin ilmaha yar masaasada lagu siinayo yani dhibaatada halkaa ay ka timaadaa. Marka waxaa fiican sida hadda sawirka hortiina ka muuqato oo kale hooyada cunugna dhabteeda saarto oo sidaan oo kale u siiso, ama haddii uu fariisana inay fariisiso oo sidaan oo kale u siiso. Laakiin waa qalad sidaan hortiina ka muuqata in macnaha ilmaha caanaha loo siiyo, maadaama dhegta si toos ah ay u furan tahay macnaha oo tubadan yani oo oestrogen tube-ka la lahaa ee toos yani dhegta ay u gasho. Marka ilmaha yaryihiin yani aysan dadbanayn oo jiif jiif oo kale ay tahay horizontal. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynaya. Qisadaa kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.